qaar ka mid ah waxgaradka iyo horjoogayaasha jaaliidda Soomaaliyeed ee dalka South Africa oo magaalada Cape Town ku qabtay kulan barwardiiqa ayaa waxa ay masiibo qaran ku tilmaameen mashaqadii ku habsatay dhalinyarada Soomaaliyeed ee u tahriibay wadamada Yurub kuwaas oo ku qarqamay badweynta Mediterranean-ka. Waxgaradkan ayaa ugu horeyn tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxayna si gaar ah ugu tacsiyadeen waalidiintii ay ka baxeen dhalinyaradaasi. Dhammaan insha Allahu dadka Soomaalida iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ugu tacsiinaynaa insha Allahu tacsidii geeridii murugada badnayd ee laga xumaaday. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون إلهي سبحانه وتعالى وحن كعود سنين كواس إنه نقدره دتك أي أهل هذا أي قرابة أي كجوري هذا لأن يرد هذا يعني أو تعسين هنا إلى إلهي سبحانه وتعالى سمري إيمان سيو لأن يردين إله الجنة كور ربيو ما أنت مركان حقيقة إنك هذا الله مركان دقيستي لأن يردي أن ركهم إذا أي كسب بد بعد دونته هذا اللي ذو مركان مغني ما أنت تارين تار تيران هذا يمرقت إنه وربتي وواح عاون وقبت إن أنا ولا لها كلا ماشي كهري usheegno in ay yihiin halaag aan cidna u abeerin dhibaatada tahriibta iyo badaha lagu daadanayo. Ugu dambeyntii jaaliyada ayaa baaq u dirtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda ku hoolan tahriibka waxayna ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabato muqallasiinta ka ganacsanaya tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale dhalinyarada waxaan ugu baaqaynaa marti aan u sheegayna walaalayaal dalkiina hooyo ku kalsoonada tahriibta qaaska iska dhaafa baasha tagtaan kulli meel kasta xoogsiga ayaa kaaga horeeya. marka dhalinyarada meel kasta ay joogaan waxaan leenahay waa wax aad u foolxun si xun in loo dhinto nabiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi wuu naga manciyey badaha oo kaleta in la galo haddii wax daruuri ah jihaada uusan jirin. baraarujintana waxaan aad iyo aad dhihi lahaa maanta codka soomaaliya wuxuu ku yarayaan saxaafadda marka saxaafadda iyo masaajidda iyo meelaha bulshada isugu timaado ha laga sheego hana looga digo waalidka iyo walaalaha kalena ayna ku taageerin nin tahriib iyo dhibaato inuu hadda gala rabo. dowladuna ay mas-uuliyaddaas qaadi karto laakiin ay keenaan qodobo dhalinyaradaas lagu badbaadinayo intooda maanta nool oo diyaarka u ah in ay mataqaanaa dalkooda iyo dadkooda wax la qabsadaan. waxaan rabaa marka madaxda Soomaaliya inay ku xisaabtamaan in maanta ummadoo dhan ay daawanayso birrina midii Ilaahay lagula xisaabtamaayo. waan dareensanahay marxaladda uu dalku ku jiro haddana saasay tahay waa in dowladdu ay la timaadaa caqli lagu badbaadin karo dhalintaas. runtii aad iyo aad ayaan uga xumahay wixii dhacay waxaan la wadaagayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo arintaas ka tiiraanyooday. mashaqadan ku timid dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku halaagsamay badweynta Mediterranean-ka ayaa waxa ay si weyn u damqisay Soomaalida ku kala nool dalka iyo dibaddiisa waana astaan muujinaysa inuu weli jiro damiirkii Soomaalinimo. Cabdikariin Mursal, Telefishinka Caalamiga Universal, Cape Town.